تاريخ دهيت هاي حبست كثير راح أنا في أنفسي بين ماله لنا تدوينا هالحنون ناحصا ولا تنتوهدنا kulanta kale oo aan rajaysiyal ku soo dhawaada markale iyo barnaamijkeena fanka iyo suugaanta todobaadkii baan ku soo gudbino radio hargeysa laba jeer saciid ibraahin doolo oo lagu naanayso guri wuxuu ka mid yahay abuurada reer Soomaaliland waxana barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aynu ku soo qaadnay in badan gaar ahaan barnaamijyada u dambeeyo aan ku soo gudbineyne suugaanta uu curiye iyo hal abuuridiisa labadaba waxana aynu todobaadkan halkii ka sii aan baqad doonaa qaybihiin oo harsanaa wareysigii aan la yeelanay saciid ibraahin doolo waxaan jecelay bal hadda saciid ibraahin doolo in aan weydiiyo waqtiyadan dambe suugaanyahanka gaar ahaan hal abuurka aad baa loo dhaliilaa waxa la yidhaahdaa in dhaqankii magaalada ayuunba yaqaanaan isla markaana ay suugaanta ay ku tiriyaan oo dhaqankii soomaaliga ahaa aad uguma wanaagsanaa oo aad baa loo dhaliilaa adna waxaad ka mid tahay suugaanyahanka qarnigan in bal hadda arrinka ka waran in mubaarakow waa sidaad sheegtay horta waa runta dee laakiin xilligan aynu ku jirno ayaa gebigiisaba wuxuu yahay xilligan aan ku jirno waarigo ayaa gabigiisaba wuxuu yahay suldaan reer magaala way caaqil reer magaala way oday dhaqameed reer magaala way de markaa aboon reer magaalana maxaad ugu diiday gabigeena wada magaalaba soo kalmahay suldaanka waxa loogu talagalay inuu geed ka taliyo soomaaheen de magaalo jooga guri cad oo madaxtooyada ku soo hor jeedo ku jira caaqilkii hotel buu ka taliyaa iyo xafiis meel xoolo joogan iyo meel dad joogan isagii caaqilkii toona kama taliyaan oday dhaqameedkii xoolo arrinkood ma hayo seeraha la kala ootay war kama hayo in xoolaheenni waxa gaadhay war kama hayo laakiin magaalo jooga reer hebel buu meel fadhiyaa ma garatay oo guri buu isna ku jiraa marka abwaankiina sidoo kale waxaan buul kamid noqonaya dadka isna magaalada hadalkii la fadhiyaa in suugaanta nimka teknolojiyada gashay in dhaqankii iyo geedihii iyo balhada in ka tagtayna suugaanta waxaan oran lahayn horta waxa fiican in de in eray bixin horta lagu daro oo qofku markuu hal abuurka uu suugaan sameynayo shayga tusaale ahaan in telefoonka oo kale imika hadduu damcay inuu suugaan kusoo qaato de inuu warlaan isoo kale usoo qaato ama taarka sidii dadkeenu hor oran jireen uu usoo qaato erayada kale laakiin de inuu facebook iyo mobile iyo laptop iyo habka de mariyo suugaantii magacii horeba uu watay uu ku isticmaalo dalaf jabayn ugu yar noqonaysa maan leeyahay ee bal haloo yar eray bixinta xagga hal lageer kaban u leenahay waagaag in waa fikrad aad u wanaagsan inkastoo uu jiro nin la yiraahdo Axmed Batuun oo aynu saaxiibnahay oo isagu aaladda casriga ah siduu uga gabiyay haddana fani tahay oo aad u qosleyso laakiin isaga laftiisu wuxuu inoo sheegayaa halkeynu marayno ayuuna tusaalaynaya muhiimadda waa taas waa qosol jacbiro in aad baan uga helaa anigu in heesaha imika waqtiga jira waxaa jira qaar aad midhahooda kale loo dhaliilo oo in maxaan ku dhahdaa xitaa labkii dhadigii isku qaldo oo arrimo noocaasa kowdi marka waxyaabahaas oo kale aragta maxaad dareentaa ma ka damqataa niyo waxyaalahaas oo kale wallaahi waan ka damqadaa waxaanan halka ka fahmaa de qofkani waxaanu ahayn inuu sheegto isku qasbay waya yaa kelimada ninkani inaanu hal abuur ahayn inaanu fanaan ahayn ayaan kartaa eeg wax qofna uu jecel yahay qofna uu yahay waya marka inuu jecel yahay laakiin aanu ahayn oo inuu bartaa ay u fiican tahay oo xitaa la baran karaa maanaan ugu taaganahay qofka hadduu in badan suugaanta dhegaysto u dhagaa u furo xikmad badan baa uga baxaysatay oo hadba rucubta naasaaday kuma uhayseen isagoonina tay ma garatay haddii kale imika horta suugaanteennu xagga heesaha in hoos dhacba ku yarimi berigii hore in dadkeenni hore waa beri iyo ragga markay maraysay suugaanta waxay gaarsiiyeen cilmi bay gaarsiiyeen aad u sarreeya waxay gaarsiiyeen dagaari makaa baxda adiga ma kushma kaleyn waa xikmad aad u heer sarreysa cadceedu inuu markay ka warramayaan inuu cirku kala sarreeya inuu qur-aankeenna caddeeyey macnawiyan kor bay u wadeen nimankaas kuwanna de maxay indhuhu ka eegayaan baa la yidhi hay dhegtuna kaa maqlaysa haadee maxaan kuu jecelan xaafadiina ugu meeraysanaya de halkaasdwaadugudiiswiydii in qofkii imika hee sameeya ama inuu wax curiya waa abwaan saas bay odhanaya marka hable hadda arrinkaa ka waran de niyo anugu sidee kula muuqataa anigu abwaan ma sheegto way
يقول راح ضل ما يراه لكن ده واحد كده مؤلف قف عريا بعد كده قف تهسير ده ما قرته ومؤلف قف كهسير يحسميتي لكن أنا بقول شيء أبو نمد واحد لطح صدق شيء إني هرت قف واحد أسكو كاب صنيسه ويا عرق نمد فر بدن داء أكمل تقول مصح على فروك لين أبوهم كشيء كده ما قرته لكن يهن قف حيال بدن كوره مكرا ويتكي يتكي يقانا وقد يقان تل يقان أف يقان لكن يقانا أنت بقى أهبا داء أبوه نقوم كرا لكن أنا جوا في الصومالي بركي يقول هذا جهي أنا جوا سمينا يا برمحان كأجو ريج يا سمينا يا تهدان أبوان هبل شكتهم وندت كي أقون أف كي أقون تدا أقون أف أقون هرجيسان اللي بدنا دامت كلا أقون هذا دونت ده هدنا أبوان ما شكتهم وده تحسوا مشكلة بي وان قرتي إن وحياة واحد تبضن وحلاقات رياض صلاحا وحشرائين مشكلات كتيرة قويسكة أنت بضن دعها وحسو كرينا ولي أرن قيس يوم مقرن سا سوغان كو سابسان مرنا وح ما كعرس ها وي ماسان كسمي جيفتا اه اولاي لهذا رير دماليد رير دماليد مانصادا نوحا كهالي سا رير هذا يتشير مشكلة ده اقوبادان اي بروبنا فاملقة آن لحالين كارنبا اي لغود دوخا ها وحاوي ايوه دماش وان قرت gaba yabadan ugu horeeyay ka marku ninkii meesha ka baxo ninkii leeyahay de marku ninkii reerka laha Allah geerid u qaado ee ninkii la guursado gaba dhiidee oo dumaalo oo ka yara ee oo reer dhaqan oo gabadhu talinayso oo wadan dhan ah oo ma kartay de hawliheeda kala wadata adiyad marku ku soo dhaxdhaco ee usna taladii de geeso furur xiro maska shi markaas ay mushkiladaha ugu badan ka dhaxdhaca way tixba shirti aan ka sameeyo la yiraahdo reer dumaaleed ha way marka ay qofka erayada dadka sugan yaqaankii aad buu fahmi doonaa kuwa kalena way u jilcin doonaa hadii ay aad fahmi waayaan waxay oranaysaa ifku raaxo badan male adduun raagis badan male waqti ruuray suguud male ruux gaboobay tamar male raayi dumar shirgeyn male wixii lagu riyoodiyay ilin beeni raad male reeru ragisi rabbi aakhira u diray ruux dumaalay tala male misna goosha raanta le raaskeeda buuxsamay rukunkeeda madiga riximki u gacday rabidoodi guul male rarabti ya habaashi riirkiyon ka diga rugan la isku raali gelin waa warma la isku soo rugay riix riix tabashada baanisada rugay reer turba ruuga la isgeli xilka reedashadiisana ruuxa darajo soo saar waa yadiyankii way biladaha mid raarici la isku raamisay chiefka ruufiyay saharam raf dibada lagu yimid dibada la isla soo booday markii gudaha ay kasoo laxmil way ay dil laxmil way raf diyay saharam raf dibada lagu yimid ruuxba qeyladaan diray intu rabay u ayshaad la isku soo rijaal guray rukuniba marbay timid waa labadi qaybood badde ruqumaa uqubatalis gelka ruuxay ardaayada goobtan la isku reegeli wardiga ugu raad gaday garcada uu ruugii soo reemi jiray yimid salaad rais magaada isaguna ragacda xilay rufuciisa dhowrtay raxan raajo u dabshide doodaheeda rananka ruux naqaba iyadu muslimki ruushay geeri markuu soo ruqansaday dabka faraha loo ruug ragyaqaanku dib u guray ruqada qaraabi ragaadkeeda boholaha ku caas caasi raacdada hala ruuray ragiiri hala ruugay ka dabatmid rabaalada dhaxdoodana ma tir robad goodo toban raashinka iyo saadkana reer kula baqad weeyaan hanti roodo la noqon leed rubciya ku jiray dheri gorgorada raqeeya rambaskeeda wuu heshiday rijaal laga bataayri reerkan baay alaabaday reego walaalkii ruuxdiisa il ligay raaskii wadeecada inuu yahay ragiidi in rugan haween kuna waayaha rakada dhigay raayuguna dadka u furan maasha Allah waagaag in wali meel ma ka tirsayo miyo bargi ugu horeysan soo saaray ayaan meel xaflada kamri way maalintii la muran badan ay samaysay way oo dadkiyo laba laba isu qabsaday oo qofbali ma garatay meesh waxay meel xusbiye far badan isugu yimaadeen waan gartay waxay ahayd baana Roma xaflad bay ahayd waqtigii deedaah riyaale wadanka haystina way ahayd marka waxa la yidhiin in halabuur daayar baa imi kara inoo marinaya tix diidii dumiyalay bank kamri ma garatay inne bal hadda waxa jecelahay gabagabada barnaamij kareen maqallo in mid kamid ayaan dhinci heesaha in waliba arin aad mowduuc aad xasaasi ah soo qaadno qoyskiya in maxaynu in jecelan lahayd hadda dhinci heesaha waxaan soo qabanayna heesta leelahay aagaan ya qadaya محمد حسين علي كاهن محمد حسين علي كاهن اذن كرونا الحميد اذن حسين عبد الكرونا عبد الكرونا ها وهجاج هستاسي ايي برنامجك ku soo xireena iyo codka baxsan ee fanaanka daayir leb ee maxamed xuseen ali kaahin dhamaantiin iyo dhamaantayo waa saciid ibraahin dool guri iyo mubaarak abdi yusuf oo idin ku dhaafaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
markaad ku sugato labtaayga halele waxa lebka igu muday nishaankaad ku sugato labtaayga halele filaniyo hanka ruuh lugoyo lulli noqoto waalis hadda lama filaniyo hanka ruuh lugoyo lulli noqoto waalis Hadoo